السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحن ربي إن أن قطع سيايو مركة هوري أن كيردي حنون كبدنا ذاكو إماتي وذاتكي مسكين كأها حرو وأها أي دكنا أن سومالي أو مانتا سيدو حن لو دلي أن علشان إن أو دينتي سي نبيجي سلا وجعلاضي إنت أصلا لقلتي لي وحكا لا يتولي قلتي لي كل أنا ما أركو مارك نينك دلايا نبحو كليا وحان دافعايا إلهي مارك دولنك إيكار درد إيو وحان كور هذا حق الله يسكو دردرين آيو عقوبوين كلاقا قادة آيه كميتاقي marka kii ugu horeeyay ma aha laakiin kii ugu dambeeyayna ma ahaan doono ilaa dadkan af ku dhiiglayaalka aan la iska qabanin oo uu ka mid yahay sheekh umar sheekh shibilli iyo sheekh ya kaleeto sheekh shaydaame ah oo badan marka waan ka xumahay caruurtii meesha ku dhamaatay dhalinyaradii meesha ku dhamaatay waa wax aad looga naxo waayo dad iska masaakiina oo meel isaga uruursanoo iska dikrinaya lagu leeyahay waa dambiilayaal marka waan ka xumahay. Arrin kaleto rabay inaan ka hadlan way jirtaa, laakiin haddaan fursad u helo waan samaynayaa insha allah. Dhacday aniga igu dhacday waaye dhacdadaasoo ah mid aan soo joogay oo markhaati aan ka ahaa oo aan daawanayay laakiin aanan laga hadlin la moodana in la ilaawe. Marka sababta taas aan uga hadlayo waxay tahay midda hadda taagan. Marka midda hadda taagan waxbaan ka sheegayaa, midda lasoo dhaafayn waxbaan ka sheegi doonaa. Marka haddii la joojiyo wakaas tan hadda socoto, haddaana la joojinin oo lasii wado dee waxa dhan waa soo wada baxayaan, marka wax la qarinaya ma jirto. Marka taasna way taagan tahay iyadana. Ma marka horeeto waxaan rabay inaan uga tacsiyeeyo reeraha sayti u ka dhintay, because ani I don't agree with Sheikh Umar. Waxa uu sheegayana aniga ma ku raacsani. Actually Sheikh Umar iyo Fircoon waa isugu ka yimid, whether you like it or not. Marka Fircoon hadee waa tii badda lagu harigay, kana marka waxa waaye hadduu leeyahay salaad waxay aqbal ka tahay ciid Kirishtaan oo maxaan ku iraahdaaye la yiraahdo Kenya, laakiin dhul muslim leeyahay oo dadkiisi leeyahay oo Soomaali yahayna gaala dhex degta uu leeyahay oo dadkiisii dabar goynaayo oo islaanta uurka lahaydna uu leeyahay hala qarxiyo, saqiirkiiraayo ee dhasheen hala qarxiyo uu leeyahay, Nairobina jidadkeeda hala xaaqa hadduu leeyahay, wallaahi kolay anigu meeshaas diin kama soo dhowo, weligeedna kama soo dhowaanin. Arrin kaleeto aan rabay iyadana inaan ka hadlo waxay ahayd what is akhwa muslimiin, akhwa muslimiin maxay yihiin, akhwa muslimiin ka sayti iyo 92-gi 94 95 maxaan aniga ka witness garee. Ana sheegaa iyadana taas xaqiiqadeeda ah, waliba dadka badankood akhwa muslimiinka waagaas ahaa waa nool yihiin, waana soo bixinayaa waxooda runta ah. Why? Because waxay ahaayeen maxaa la dhahay guryihii oo sharmutooyinka lagu gadaayay iyo sheek iyo soo qor hataa xusuusatiino guryihii sharmutooyinka lagu gadaayay buur karooro. Yes, buur karooro. Okay, gabdhaha
guryaha iyo masaajidda iyo meel muxaadara intay isugu keenaan oo fake eh ay ku gadi jireen, yaa laga gadi jiray kuwooda lacagta leh, yaa samayn jiray businesska naaga iyo niman uu ka dhexeeyey kulin aqwaa muslimiin ahayn, gar dheeray lahaayeen, khamiisi gaagaabanay lahaayeen, yaa been dhihi karo magacyadii sawiradii ma keenaan markhaatiyan? Waa sababaha aan u diiday inaan jalaabiibka gashto. Okay, because once aad jalaabiib gashatay, horeyaa lagaa aroosaa lagu leeyahay, khamiista lagu aroos, khamiisteeda kale waa lagu soo furaa. Taa isbuul karoora wiigaasaa kareysan tahay, lacagtana waa lagu soo heshiiyey, adiga waxa waaye keliya wiigaas laa lagu wasaa adoo baahan. Waxaa lagu leeyahay soon subaxi, habeenkiina anfur saddex xabo timiruu kuu keenaa. Anima saxaabadiiyan ku dhex joogaa, naagtaadaas kalaba beer iyo ari iyo babaay iyo waxbay cunaysaa, waay aniga qolkan halka joodari iyo mushamac gabdhaha inta loo dhigo uu meeshaas ku waswasaa, timiruu ku anfurnaa iyo caag mowsixoo u wadaa. Waa soo dhowaanaysiin, taasna iyadoo cadcad iyo detailkeeda anaa keenaay, waa looga xishoonaa, because that is what they do. It's not a ban, qofka soo qoroy beentaa waay, it's not a ban, because gabdhaha waxa lagu sameynaya ma aha, wiilasha carabta loo geynayaad ka mid tahay Khaalid. Khaalid Salaad, okay, dabadaa ku duleesha nasiibka. Okay, nasiibka saaxib adaa lagu soo gadaay. Fahante, marka waxa waaye akhwaa muslimiin iyo hebloo muslimiin iyo gardheero iyo sheekh umul ha soo dhowaadaano, runtaa farta laiska saaraa, waa dhammaada qaris. Okay, wax walbeeto private waaye, hala qariyo shuqshuqshuqshuq, garka afka laisla gelinaayo, la shuqshuqaayo, la shuqshuqaayo. Okay, blogaaga iska aadin adeer Khaalid, anigu meesha inaan sidii dugsiga kabiirka ciyaalka ku kala celceliya, aniga meeshaanayta uma soo kelin. Gowdhe, edabti hooyada ay kaasoo ilowday. Aaway, waxaan rabay marka horeeta inaan ka hadlo Cabdi Cumar. Aawe Cabdi Cumar walaal soo gal tacsiyee. Marka horeeto Cabdi Cumar ma kuu jeeday, haddaa soo galaysa soo gal tacsida bixibaad owliyada iyo masaakiinta iyo saqiirada la dabar goynaayo. Okay, ilmahan suicidalka oo kaniiniga meesha laga siin lahaa jagooyinka lagu siinaayo oo la leeyahay aw inaad dhimatid ma rabtaa, haa kiiwan gal, maanal kooxda la xaadirinaayo, kuwa kale way ka lacag badanyihin kuwa suicidalka eh, ma fahante? Oo uu leeyahay kasir ka samee, hadduu goosto waa la soo dilayaa, because midaa madaxa inuu dadka ka toogto jecel xanuun ahaayo, xanuunkiisu jagadaas ku qaatay, ma fahante? Kuwa kaloo madaxtooyada fadhiyana anaa kaalaan dheereysan iyo anaa maati badan soo laayay, waa iyagana waxay jagada ku qaybsadeen, kuwaana disease cudur ay jagada ku qaybsadeen. Oo who is crazy, who is the maddest, ka isdilaayo, ka ugu waalan inta jago laga qaadanoya, xaggana waxaa waaye who is the seriousest killer waaye, marka yaa soo laayay dad ee jagada ku qaybsanayeen. So there is no people marka iska naxaayo. Okay, marka labada dhinacba waa lagu tashtay, baasha way isla qurantay. Marka qurankeedii maxaa ka qaban kartaa? Maxaaba horta horeeta baarlamaan iyo Al-Shabaab ayaa u gudubtaa, anaaba xabsi kale ku jurabee ooba dhaqaaqi karinbo, my own motheraba xabsi ugu juraabo, waay jahanamadii gacanta igu haysaa. Okay, iidleh haddana nimankii Dubay ka imaanayo, lacagaha keeni jirayo, timirta wada iidleh haddana kaa gadayso, ma hadlaysid? Okay, naaga badanaa joogo, marin guul wada beecaas waa ku jirtay,
إسلام كلاتو مرق الليل ده هاي وكجورت بيعاس أوكي مركا أقومن هنتله بحله او ايج جيركود لك سيق انا احسن اقول لك ما عرفت وانا هدلي كرين واضح لك قراعي بيزنس لك سميناي يا سميناي هو يدي دشا سميناس هو يدي ايج دشا سميناس ما حاجة قاعدة كرتا حنون كهيركو قاري استعمار كهيركو قاري حتى مرك وحال ربا جاك نينكا وصود عينو ايد الهاتو كي أذي كو صو دعي إنا إيدا قادتو أذيكي إلمها غان هبارد ليدين ور الدنيا دا سيالو نولانا هو يواي ألو لي آموس هو يهو يلي واي نين آنيك انت إيسو إما دا وحو إليه تي سغال كبل عالوش كو سو ودمو ور نيهو غور مو سيل انتو كا جيحمي آد أور سو قاتي أو سغال بلوت أور لو ودا أد سو أغاتي والا اي نوجز غور ما سو أغاتي يا أشرحه أنا جناك تها أو صوت لما إيش شرحه ونمك هو بنا جو بين ميستر بيكوش يا أم لا سو سيلك يا عدد يا محاك ده ناكت إن ركوشة أو كشيء كيناي يجي دم بنا جو اسمه ملايم بو نمك يا بنا جو اسمه ملايم بو بيكوش أنا جو حو إليه سجال برودي كسو ودي هلو تاس أنا إيش قديدة هاي أذيك ما هو حي تلما ميسد نمبر ون أنا ناكة نمبر تو أنا صور دلي نمبر تري أنا سجال بلود صو وذي عنق وأنا نلاش إذا مرك أقول فرحت بدن تاي أقول راحة بدن تاي وسجال كبلود يا كوشة سجال بلود على سي يا كده كور ما أور صو قات أذني نعبته أو ماي مسكح ذا لقى جميست وحاس لا ذا هاي أيام هدي شفته تي أمي كقرع ذا ما نوينا تاي حتى أنا كوشة جاي عبسد اسك بح بابسكي ايينك وكا دما صاحب هديك لا سوما عبسد هذا انيغا هايغو ابلاي كرين اوكي وح عبسد لا دهو عذر واي ادغو الهي هكا دوي لكن انيغا هايغو ابلاي كرين انا هايغو شوبين هويدي بن ادم واي بن ادم حن واي هويدي اوكي جنسيه ديدا حن بت هويدي ميا يس هويدي واي ما جعلها يس وان جعلها لكن هو يهانت هذا أنجعله، but material كأي كسمة يسنتها، وح أي كلق ما يسو، ويجي وفكر يسو، ويجي وحط له يسو decision هذا إقعد أنا يسو، I don't like it، actually I hate it، وأنا عي، أنا أقول هاي، ما حاجة قاعدة، it's my decision، أنا يا decision كاسس كله، because أنا جوا يقف كسو تاعناي، أنا جوا يقف كأنداوناي. أني واي أنا غوري غورجين أبه إيهوية ده يلجوج مركو أبه دنتة all of a sudden وحنا نقضي and hacker باعه but أني حتى إذا لحد لاي أو ولا عليه وأقف فالحماس وفالحمدي باعي أني مجرين سو مركا فالحمدي أنكوف كذا رونا في عن وقتة دتك عد عدا قروح بدنايا أو أني إيجا قروحناي دتك هسا بيرتي قلين وودمات Why? Because how do I get this? And like in general, it high, okay, and high. Why me do the high, the way hand high? Why accept the grey, why fall from the high, the way hand high? Because while well, okay, they didn't know any good meaning. The girl and kicking after any good eyes. Lakin, the girl gets hit and uncle for calling him away. Lakin, Colia carried to Marsh Alamarkilla Arco, and a brace mill egarin. So, Marka. بد بهذا يقول جوجتبو الحمد لله ما أنت مرك أنيجا عافي ما ذقبو أو كشاكين كرو لكن مرك أمريك لحد هذا الله لا يسكو قضو أو ما أنت أنيجا أنا فرتن جري كل قصة أنا هاي ولا شيء ما كده يصير مايا مايا وكذي ده today ما كده يصير مايا حوار أرماء أو قسيسة أو أذبل الله إي أضي السودان وسحروه إنت لا إماده جوري كتابه لولك إلا عرك أي جوجان لين كازن أضي السودان وسحروه وها جوري كفدي لين كازن شيخ أحمد تاجر كفدي حق قرآن على آخرنا لين عانا فوح على كشيء ده سحر على سمينا وعياذ بالله ورسايكولوجيس شيء هذا صوبرة تانكو يرمي ذحوي النمحتا والله إن هذا نهور أكو عيني why
because situation kaas ay tii arkaysa waxa waxas loo sameeynaayna waa walaasha iyo walaalka iyo walaasha caruurteeda waxa waxas loo sameeynaa maxaa ka qaadi kartaa waxaan ka qaadi karaa yes banaankaanan keenaya because ayad quraan oo iga joojinaysa mala inaan banaankaan keeno hooyada waaye aqof walba hooyada I know naag walba cunug dhasho hooye noqone but who is the real mother hooyada runta awaatee hooyada runta awaatee war doora ilmaheeda roobka ka ceshato oo baalka gashato war goranya ukunteeda ku fariisato war ani kaas ma soo aragde haddii ilaahay adiga hooyo fiican ku siiyey cajaladahayga horan ku soo duuba waxaan ku iri war ku xamdi tayadoo kalena waa jirtaaye khibraddayda qaada dhegayso hadday ku anficaynina de ana kuuma yeeranna meeshaan isaga tag okay ani kuuma yeeranina meeshaan isaga tag ka dhaqaaq hadda gabdha ma la gadaa yes yaa gado waaridkood hooyadoodaa gado aabbahoodaa gado walaalkoodaa gado aniga waxaan soo taagnay gabar dugsiga nala dhiganaysay oo cillaan inta loo saaro iyadoo naas qabin nin shan biri xamar joogo oo business ku imaaday in hoteelka loogu geeyey shan biri kadibna waa la soo furay maxaa laga dhammaysanay temir yaawaay akhwaa muslimiin magacyada ma sheegaa I will hasugu weyn anaa sheegaa waa nool yahay ninka waxaa sameeyey walaashiisuna ku sameeyey alank idoo kata terminaal soo furay waxaa iri ay adi maxaa alaanka lagugu saaray iid maba ahee meesay naga marays walaa iidle cilaanka la saarna aroos xitaa gabadhaas ma gaarin yaqay jirta 12 sano nin 57 hadduu ugusoo garkiisa dhan wada cerro noqday aa waxaa loogu gatay contract fuck my own sister aa la dhahay and then wax yaroo ani aan ku marmarisii yaa samaynaay gardheera samaynaay gardheera sameynaya anaga maxaan arki jirnay olombic iyadoo laga keenay barakaad iyadoo laga casumaayo guri ilmo yaryaroo 2 sano sanad waxaan gaarin ay joogaan agooman ah baasti iyo hilibshiishiidaa la karinaa albaabka dhinaca kale ataa kasoo galaayeen macawisii qamiisii sandal iyagoo wato waxay isa soo mariyeen bahasho xuna soomaali oolu jirto yaa yaqaanay U2 maldhihi jira mis EU oo masaaji camal aheed oo markaad xaafadda geeskeeda ka marsato xaafadda geeskeeda kale laga oo kusoo carfayso intee isa soo wada mariyaan iyagoo wada indhacadaynaaya iyo imaanaya maal agoomeedaa la cunaa waxaa leeyahay midda hadda oo garaafaha oo qaraha waday ugu dambeysay may maytan istaraashada waday aa taase dhow iga daba keen meel heblaan joogaay qaxboo dhan waa taqaanaa hadalkaas qaxboo dhan oo gabdheheeda gato way taqaanaa xanuun miya haa xanuun waay ma ka faysada ani yes ma igu dhicinbo walaashay wixii ku dhacayaaba aniga ka jiradaan ku dhahay 10 sano anaa dhakhtar daba socdo ilaa hadda anaa daba socdo just for me inaa accepti garay because markaan hooyo noqday aa waxaan arkay wadnahaygii oo lugalahoo gacmalahoo halkan taagan markaasaan ku yiri hooyaday waay eesaan aniga iigu dareemi weyse no never ma dhicin haddi kadib ma dhacee may ma dhacayso waay ma bu ku rabtabo because connectionkaas bini aadan inaa tahay iyo inaa iyadu ku dhashay iyo dhan ma ku jirto waa naagaha markii la furo ilmaha daadiyo sida iko ninkaas u dhalay ilmahoo kaleeto kuwa markay dhalaan godka qashinka iyo musqulaha ku rido boocbocda hoostooda dhigo ow hooyo waa hooyo isoo dhehe marka ama waxaa iiga sheekaysa adoo nin ah saa uurka u qaaday ani iyo markay caadadii ku dhacaysaan dareeme ii sheeg bal ninka caadadeeda iiga waramaayo feere wasaqnimadaas iyo foolxumadaas sheekh umula gaarsiiyey nacalatullah caleyk sheekh umul nacalatullah caleyk wallah
عاي كوينو نكاسي تأم وحوك الشيخ ما بقى قانبو الشيخ شبيلي شون كناغا سيد الله حيرا اذين كو اوغاي اذي الشيخ أم قذاتين قبلين هذا قذاتين سعودي ويلي شو ذي قذان ويلي شو ذي المهو داس واي وحي اودالان افري عروسان صان كتب دان افر كلا دان افر كلا ما فهمتي سي المبضل انت اودالان اي اوصو قذان المهو ذي صو قذان ويلي شو ذي قبلهو ذي قذان اذوايس وي كشيكين لهايين وي كفرح سنان لهايين كامرات دي سو فريسين لهايين ما فهمتي نقض لك بزنس ميكين وعلمي اوكي كي كل ربع ان لقب حي ولا لقب حنا كي محن كره هذا او دو عرب والله هذا ان شنجر كانيت انا كفاتح انا ويلك ايه بيكوز عرب اني قنيسين تهي عيد موك مجرته عيد موك مجرته ما فهمتي ويب اسكو شكايان اسكو كبياني بكلين ويل تدو بجر ايه اظن وسن هب اروسين بو واسكوغو شيكا اسكوغو قبيان وليبو بما كشيغا اف عربي قبارو وحاقا شاكا بعد ميالها او قب ايكو قبيان واسو براني اني ما اقانا ماي ما اقانا why? because ما برابو وا اقانا انا دو because I'm disgusted لقن كودا نعباي ايغا نعباي اخلاق دودا نعباي وحيينو دنا نعباي عنصر نمدو دا نعباي وصخ واي لك إله أبورت أحسب بني آدم رسبك وأصينا لكن لخن كودا بقولك بسديتا آذو أحنية سيدا ابن آدم كأولا الأخمان على نعبة مركنين إيسو كو بيجري أو قرقرد دو دي قربها إيسو سارتي وعنو جيسي أو قلادي إن دبضا لغوص أصو أبو لها أو مخلاي ولا كوسو مالك منحاي كي ماش أفديس أطالة كيسو هاي اطالة ماش مفهنت there is no way اي دين اي كتاب اي اخلاق اي ليهين no okay عرورتو داي قدان عرورتو سومالي داي قدان وحول بيتي قدان وحاوايني وحا كجيرب the whole history of background كسعودو او اخوانك اي محال دها underground prostitute دا كجيرو and they know each other ويسيقانين إيكا برسيتوشن كا وحاكو شاقايستو واقول يهان غر كدير لي قباد ديا إيدو ير انت لحوغو لسو قدو أهدو نوحال قولي هاي مركي عيشوتو أوي قايلسو ويوالا تهدن إيقل حر حراي جنيا لغاعنا لقولي أبو محابيني آدن لرغي أبوي محال دقن رغي داتكو بسم الله الرحمن الرحيم ناك انت شريران هاب ايقا قلعي سبعاني وليه محيرن هدان حرتان عبس بن آدن او حرت مان عبس إلهي محيرن وحان او حرت مركان هاد التقاي مقدشو سيكال محيرن هدا لكن مقدشو جوغي لها كولا ليه سي لها ما هاني وليه مقشتان لكن هذا ما دام أن فورين أهيون دي بدك إماضي وحان ده هاي هكا نحموقن لكن ولي محرنين وحان بقباب ناك تجلابيب كشتها لغو قبو واي لغو قبا بيكوز لله مكا أه وحجر كاك أستراي أي دين تو كفرتي جلابيب كفرتي لكن مرضان لولك حاقيسو جلابيب ما أها جوجل كقل جلابيب كمعنيه سسوقلي إلى إما ومركة جرامير كعربي كبرو هديك على جوجل كتك جلابيب محاوايدة جلباب كقرآن كأوشيغي إيمت كحد ناقها أي وطانو سومالي ذا بس إيه هتاني عربها مو وطانية سومالي ذا بس أولتو أي وطانو today اسكو فيري كاف إيكالة ديري واي كان مرضى نوع عن لا تولي وقان دراس لغا سوقا دا عربها او انت لغو قدا العقل لغا سمينو يا ماني ميكين لا واي ما اهتي آيه دا شاكتي واي جوجل قل رياليتي سو اغو محارون تساق انت دبولي مركا حقيقة دا مركي لا شاكا ما عركتي
هعررن انا ما كعبسناي رنتو بيكوز انا ما بعبسناي بو اوكي جعلك اوغو هوري الهي يا اسكاله الهي ان جعله هي وح انك بقاينا مجرتو وح انك بقاي هبي راتي مجرتو عيب سومها عيب وحد عيب كدغتيت عيب إيه. انا وحا عيب واركا هويو الم هذا شرموت نمو وقديس تاسا عيب إيه. تاس واي عيبتا بيكوز انا مسميناي انا قبل ايه جركي اذا مقذناي جركي انا مقذناي اوكي ما انت بحال وليك بعدي او ثم امك هاي كان هي اسلانتيا وحلو تاغين هاي مساجدك صلاة مكسو دكون كرت بالقرق هذا ما يكون دكتو لقي هي لقى فرتي وحالقى فرتي إن محاكو رادا جاك تبو قرنا لقى قرتي وحيورنا لقى قرتي ناقي هي ربطا إنا أفانت بكوز إن عباية دا يحوك سو قاية الدين إيه ربطا إنا مساعدك سو توسيسو هدي ماشي تكتلعك ما هي ستو مارك وحي أسو فريسان إيه قبل دا هذي إنينك قبي بحيلا دا أدنان كود عي جاك أغسيد أسو دعو أنا يقوشب gabadhina waxay leedahay naya aniga adiga iyo maalkaagaba anaa kulahe igu soo shub noo xaaraan waay reerka inkamkiisii oo dhan iyada markay qaadato insuranceig maxaa lagu bixinaa rentig maxaa lagu bixinaa korontadii biyii maxaa lagu bixinaa oh she doesn't care markaasi inta tagta sheekhow aniga kun ku darsan hayo markaas muxuu kuu sameynaa أو تفاف اللوبو كوكو تقع مركا بيكوز قبرتي كالا إنين كاديا كو دي جاكا كواسو سحر كوكو سو سمينا صح أوكي نينك سودان كي أناكو بقرق نو دحفا ديابو أنا كاشا أو سمينو حاك غادي كرتا حاك غادي كرتا هي سودان كي من سوات لغا دو دونتو أنا قرق نو دح جوغا قعن يريسو أرموواي إذا بالدها gurgeena dhex joogtaa ninkii reer madiina waa yaqaanaa adeer saleebaana qabi jiray adeer saleebaa ninkii la dhihi jiray oo reer qoyga ahaa oo aabbahee saaxiibka ahaa ee naagtii oromadu qabi jiray wiilkeeda ingiriiskuu degan yahay birmingham uu degan yahay edabo gurga hooyaday ammaansii hadda adigu sixirkan aaminsan tahay walaalay ha noo keenin hooyaday ha ku qalqaalinin okay naagta waa naagta taxis u tagtay subag sixin inay ka keento edabo why because waxay tiri marka cuntada ku kariso saasay u hadashaa waxa weeye waxay tiri subaka marka cuntada lagu shiilo sixirka subaka taxa wuu qabanayaa saasay u hadashaa marka subag iyo sixirka lagu akhrinayaa la yiri markii lagu akhriyay maraqiyaa lagu dalacaa markaa sayidiya subax cala sayidi ninkii buildinka dadka yaqaana waa ogyihiin dadka joogo subax cala sayid waxaa arkee adoon quraacan saxan baasta iyo suugo lagu wado waxaan ka hadlaa waa ogtihiina umalaynaa maxaa jira because waxaa lagu soo kariyay subaga sixinta ahay subaga sixinta maxaa waaye xoolaha marka ka imaado subaka sixinta xoolaha marka ka imaado ee lagu akriya lagu tufo sixirka siduu u kabanayo maxaa u malaysaa cilaan dalwenta lagu qasaa camal war ciyaadu billaah war ummadi maxay tahaysaan marka tan ihaysata maanta io tan soo maray tan ihaysata maantaa ka daran dadaa moodo dhaxal inaa ka hadlaayo war dhaxalkii beri horaan ka tegay ma dhoweyn anaaba cafiyan ku dhaho oo ka tegaybo ee laakiin lafahegiyaa la ii daba taagan yahay lafahegiyaa la ii daba taagan yahay caash waa kusoo qabanaa aan ku dhahay abaayo okay mana qabsanoysid I don't know why and marka lafahaaga haddii ammaan laguu siin waayo dee saaxiibe marka aniga joyce kale ma lihi waxaan furfuraa wasaqdii hore oo dhan banaankan keenaa why because I tried my profession in a caawiyo diin waxaa aqaanoo dhan waa ku horgufay meesha diin ma jiro wallaahi islaannimo inaysan oolin
waxaway hooyaday waxay aaminsan tahay warqad Amerikaanaha boosada ka soo dhacaysa. Waxay ku leedahay, abobo maxaa waay warqadan, hafurin hafurin sug shiiqyaa loo geynaa, waa soo afuufayaay warqadii dhakhtarka uu soo diro Suudaankaa soo afuufaya. Kabacdi 2 saac kadib markuu soo afuufo waa la furaa. Markaasaa waxaa la dhahaa, hooyahe waxaa kugu qoran leh maxay ahayd oola baarkinka hoos waa la hagaajinaa, baawur hadday kuu taalmaan hebla ka bixi baawurkaaga, bisaa kugu qoran. Haa, hadduu afuufi lahayn balaayaa ku qornaan lahayd, waciyaada billaah. Ilaahay dhan ma lagu kalsoonaba ninkaas inuu warqadii qoraalkii iyo wixii dhan bedelay asaga aan loo aaminsan yahay. Kabacdi 2 saac kadibne subaxaa la galaa 600 oo qof ala la subcinaa, safiin salaadaa lagu xijinaa, buluuq maraamaa lagu xijinaa, xaa naga qaaday annaka. Kitaabkii oo kala furnaa kabacdii waxaa soo maray meesha horteeda, waxaa lagu dhahaa wallaahi black american iska dhaafi ina naag lesbian xitaa ay ku rabin. Qur-aankaa fiirna, iidaa fiirna, waxaa dhahay walaa xawl walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Sometime I feel like hooyaday ahayn inaysan ahayn waxa hadlaayo, oo masiixi dajaal uu hadlaaya umalaysaa sometime. Waay cunugaaga see u dhihi kartaa aayadihii ilaaha kuu kala furan, haddana albaqra nus marayso aa akhrinaysaa, markaasaa lagu dhahaa lesbian, naag lesbianad xitaa maku rabta saa u taalid. Bahdilka fiiri meesha laga gaaray. Geyma cunugaaga ku wici adoo qur-aankii kala bar kuu marooyo, afkaaga kasii qoyan yahay kalaamullah. Qur-aanka hadda wax ka jirin anshal maxaa laygu garaacayaaka haddaa aaminsaneen. May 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 5 daqiiqa bacd waxaa u dhaha allah heblaaya xanuunsanayso, maxaa jir heblaayadaas hadday daarood tahay annaga daarood camala u hadlaynaaya, hadday isaaq tahay isaaq camala u hadlaynaa, abgaal hadday tahay abgaal camala u hadlaynaa. Waa xanuunsahehe, waa la soo salaamaahe. Qasab ma aha inaad luqadeeda yeelatid. Just who are you, stick to the who you are, and then lugahaaga dhulka ilaahay laba meel laba lugood uu kaaga istaajiyo dhulka, labadaas lugood qofka ku dhex jiro ahow. No, naagta albaabka soo gashaan ku luqadnahay annaka, iyadaasaan ku diinnahay, edabaa soo galayso. Waxaa waaye Suudaankii iyo oramihii cusbaayo hadda soo baxay Minnesota, haddu nin orama ahoo cusub xayeysiinaysay edabo. So be careful, Suudaanka suuq waa lagu cariiriyey, mid waxaa jira oo orama ah soo baxay hadda oo Kanada kasoo guuray oo Qatar ahaa la sheegay, because gurigeenaba degan yihiin, guriga habartay degan yihiin, islaamaha habreeraha ina meesha loogu faaliyaa. Marka albaabka soo istaagna waxay noo siinayaan ay noo goosanayaan hore inaan kala orodna ay rabaan. Waxaa waaye odagiyaa musqusha iyo meelahaas lagu qariyey, marka marka oo annaga waa inaan ayuu kala orodno, markaan kala orodno odagiyaa soo baxa oo meesha looga faalsanaa mugtah. Marka manoola ogolo guriga, waana la goosanaa ma fahanti. Marka waxaa waaye masiibooyinka ma yaryaro. Marka tan hadda dhacayso aragtida eh midi shalay la qarinaaye oo qof walba uu la aamusnaa aa ka weyn, taasaa ka weyn, ilaahaas ka sii weyn. Maxaa dhacaaye weydii viziyaal loo soo wada diri jiray gabdhaha Dubay, almaha looga soo xaaqi jiray. Markii dambe dhakhaatiira imaan jirtay yaa ka mid ahaay akhwaa muslimiin badan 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 badan, 2 iyo 3 ahayn kuwii qamiis walbeeta aawe ciyaal madiino xalwad wa ogeed qamiis walba diyaarka aheed, qamiista ku xigto wuxuu furaa 4 qamiis la mid kaloo aroosooya, 4 kaleetuu sii furaa qamiista kale mid kaloo aroosooya. Gurigaanayti every Friday waxaa kasoo baxaya naag cusub. Yaas ka booba ma ii sheegi kartaa? Yuu ka booba waana kii diinta wata. Marka bentis waa qolwal xitaa ma yaqaan, okay, qolwal xitaa ma yaqaan. Rag badan badan oo magacyadooda aan aqaano oo haddana inta Yurub soo galay garki iska xiiray, oo maxaan ku yiraahdaa macalcankoodii haaf xiiray. Oh yeah, yes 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 yes, hal mar lay yes la dhahaa bis haada hal mar lay waa inta 30 jeer wuxuu ku dhahaa yes yes yes. Hay marka qof u dhaho gaalka yes yes yes, because diin weligiis ma yeelanin, okay.
markaasu 10 ila ba jeer wuxuu leeyahay yes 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 because wuxuu bartay carabki shal dabada ka wasaay nacal ummaga oo naam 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 oo ku daba dhahay marka naam tii yes ku bedela hadda marka wuxuu mooda 10 jeer in la dhaho yeski aqwa muslimiin leenkaagu waa qarxay aqwa muslimiin ahaata maxamed yuusuf keenaa kamid ahay wuxuu hadda isla gaagaabina asna fatada maa laga wasay moogi because runtuu sheegi laha soo ma because beeca wuu ku jiro guriguu jooga nin weynuu ahaa ilmahan agoomanka waxa ku dhacay wuu ogaa wuu arkaya niman waaweynoo meeshaaneyti oo maxaan ku yidhaahdaa olombic sarta dheer saaran iyo barakaad iyo oo aanan soo degin shanta beri oo maanta jimcaha inta soo dego guri koonaha magaalada kale ku yaala imaado ka qadeeyo cunug yar iyo kalaisla saaraaya baawuur wuu arkaay 30 sanana wuu gaaray mana uu ka hadlin ibnu xaraami qaniis waay marka taas waxaa aniga aaminsanahay because anoo agekan jiro aada jiro iska dhaafee 20 sana hadda ka hor xitaa ma lagu samayn karin horteeda waxaas laakiin waagaasayti ma ka hadli karin waay 25 years ak soo wareegatay ma ka hadli karin waay adigiyooba shuddadaadi iyo dhibkaagi iyo isku qabo oon hadlayn haddana gardarro lagugu sii dilaa waay gardarrada marka la iigu dilaaya marka aan rabay inaan ogaado oo now I know because waa lagu waabsanaa waxaa lagu sheegaa weli in lagu haysto weli in laga adag yahay weli inaadan baawar lahayn wixii la rabay in lagaa samaysan karo aa lagu sheegaa see lagugu sheegaa no reasona lagugu dilaa sabab la-aana lagugu garaacaa adoo isku hordaha lagu garaacaa hordada waxaa kasoo kacee meel le exercise oo ka socdo shaabuugo oo ma aqaan soo bixi jiray xusuusta 92-94 oo inta laga galaamo waaweynka ah kiiyo kala barmaraya kasoo kacee kan kuu soo socdo maa ka oradaa mase kii kugu dhacay oo meesha maqaarka kacday oo holcaysaa ka orday meelaa u oradidna maal jaa mugdi waaye qolaa ku dhex jirtaa waxa ku garaaca inuu malag yahay inuu bini aadan yahay makala sheegi karto hordaa ka kacday arxan darradaasayd intay ka imaatay maxaa halaysay waay marka no waa lagu argagixinaa marka ilmihii guriga lagu dhex waxaas lagu dhex sameynaay maanta waa laysmahadiyey lagama hadlin looma ooyaana ahayd ma fahanta waa adkaysatay waa sabartay markaad hadli maagtay mikrofoonkii uu sheekh umul kuu qaatay wuxuu ku yiri umug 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 hee labada lugo dhexdeeda janna iyo naarta meeshay kugu jiraan jannada weliba lugo labada lugo dhexdeeda xaar iyo kaadiyaa ku jira waryaa excuse me ilaahay janna ma gelin dabada bal fiir meeshu ilaahay uga dhacaay ninkan ilaahay meeshaas wuxuu ku abuuray laba duleel oo xaar iyo kaadi ay kasoo baxaano iyo meesha ilmaha laga sameeyo meeshaasayti cowradaada ku taalo janno kuma taal naarna kuma taalo been ha sheegin jannada iyo naarta meel aakhira markii la tagaa la arki doonaa xitaa ma samaysan yihiin ma samaysna ilaaha og ilaaha ku cilmi leh markaas maa noola samayn doonaa xitaa allahu aclam ma yaaliin hadda magacyadooda waa noola sheegay yes siday u yaaliin waa noola sheegay laakiin ilaahay kun fayakun waaye dee sakanuu ku samayn karaa sakanuu ku samayn karaa soo ilaahay awoodiis waa aaminsanahay ani marka intee u keentay jannada intaas la eg oo la dhahay 70 sana loo kala soconaa labada lugood oo hooyada hoosteeda ani hooya ay marka lagu eega janno maa ku dhex taal dhexdooda may ma ku taalo been ha sheegin because janno ma arkin ani janno ma arkin been ha sheegin xaraam caleeg afka ha ku go-o wejiga kansar ha kaa galo sheekh umul iyo shibiliga sharmuudka oo dhex fadhiya meeshaasna I think inay isqabaanba labadooda I don't know okay yaa soo qabanaa jaan saadin siina okay intaasayti inaan dhahaan rabay laakiin there's a more to come hadda umalaynaysid inay dhammaatay tan a-ah ma dhammaanin a-ah ma dhammaanin weliba wax aan sheegaayo inta aan qarinaya ka badan wallaahi inta aan qarinaya ka badan wa rabbul kacba inta aan qarinaya ka badan inta maanta dhaceyso oon aamusanahayaan oo ka daran oo aan leeyahay jooga dhibkaan daayo
jooga walaalahay ha dilina, war ha boysan garaynina ilmaha walaalahay ay dhaleen sunta aa siinaysaan ka daaya, war heedha faraca aabbahay ha dabar goynina aa idinka noolaanayna daaya, qaata waxaa qaadanaysiin nabadgelyo aa idinka helno. Ree abtigay marka waa diideen, maxaa go'aansateen? Isku wadahe marka, an dhinacaanaan ka wadaa, because dhaxalka beri hore aniga aan ka tagaybo lafahayga soo maha, lafihiinana waa sheegayaa waxa aad samaynaysaan oo khaldan oo dhan, iyo waxa walaashiin ay samaynayso oo aad raalli ka tihiin, because Xaliime Cabdulle, Foos Cabdulle, Faadumo Maxamuud Amiir, Rinda Xaajiyo, kulligiin waa idinla faaliyaa, kulligiin sixiraa wada qaadiin. Hinda Xaajiyo Yoonisna sixiraad u qaadaa, naagtiisana sixiraad u qaadaa, guriga hooyadeedna ka qaadaa, Sheekh Doon Cabdulle meeshuu ka qaataa asigana, meeshaasaa sixirka lagu kala wareejiya, habartaykeedana ilmihiinna u qaadiin, guriga aa ka qaadiin, iyadana Afrikaad uga keentiin, mid kalaa siisiin. Muslimiinna maba tihiinba, because Maxamed Siyaad Barrow ma qabsanin jagada markuu Sheekh Doon Cabdulle mulxidka ahay, oo diin dhan aaminsanay, macal ilaahay ma aaminsanay, xoogeyga aniga aaminsanahay. Markaa dhehayse waxaa waaye Maxamed Siyaad Barre xitaa jagada ma qabsanin, markaasaa hadda rabtaa inaa aniga aad isaga kay dhigtid, naagtaadaa soo xajisaa la dhahay, habar nadiif waa soo xajisay. Wallaahi ilaahay dulqaad badanaa, makaba hadday nadiif dhex tagtaa, qof walbana waa iska tagaa. Kii abgaalka caloosha weynaayo oo guriga Siinaay naga dhacayna, asina waa tegay mako, waa soo xaji lagu lahaa. Xaji waxaa la qaado, ana aakhiraan ka xajinaa, how is that? Waxaan kusoo qabanaa aamin oo kusoo qabanaa abaaye soo kal. Qabo aamina. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta ujeedaa shiqidi tuuganahay, shiqooyinka tuuganahay aa ku dhegan tahay. Ya wax badan ay qasyaanaa jirta abaa, iyo siday ay u rogeen ummadda, iyo caruurtooda siday u gateen, iyo waxaasoo dhan ka hadlaa. Ku socdaa ka adaa timeka iska leh waqtigaaga, walaa wax laga yaab waaye. Hooyo haddeeba isaga ay ka qaadanayso umul, walaa meel cidla istaageysa. Sheekh Umar waxa waa ninkii yiri waa rasuulkeena salallahu calayhi wasalam in jir qabaayo yiri, oda diinna ma yaqaano, qofka du diin yaqaano, qofka ilaah yaqaano xaqu iska ilaaliya moogtaa. Ya naxlatullahi calayhi, door diin ma laha, war waa kufaar xitaa ma dhihi karis waa siid. Aamin taleefona usoo dhacay, waa kusoo qabanaa, waa ku sugayaa, yaa soo qabtaa, ma idin arko, yaa soo qabtaa. Dee aniga qof fuliya ma rabo inaa kor iisoo koro, okay? Haddaa fuli tahay please ana hay ugu apply karayn muxaadara, haddaa rabo youtubekan tagayaa, okay? Ana sheekaan dhegeysanaa. So marka axsaan samee, runta ka hadal. My goodness. Okay, soo qabo Ramadaan. Ramadaan la sii adaa ugu dambeeya hadda. Qofki kaloo rabo inaan soo qabto gacanta soo taagto. Ramadaan qabo. Asalaamu calaykum. Anaa ninku dhageysanayo qof weyna tahay meesha, ma arkay wadaadiyasha lagu aflagaa geejgeeji maaya oo adab daranta, adab darada jooji waas macalimiinta maxaa u aflagaadayne haddaan dhibaatada ka qabsid waay. Anis adaa dhillo daade sheekhu rabaa inuu naagee dhillana waa kuleeyahy. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
sheekhaas buu naaga ku carabta laga gaday noo iigo yar yar ramadaan amiin ooba la soo baxay lawaaxatu lilbashar war imood. Okay, maxamed xasan yaasiin arano hadda ay caynaysa xitaa jaan soo kusiina ani ar okay kama qabanoo nin carab dabada kasoo fogay agteyda qiimo ma kalaha beenku uma sheegaayo. Okay, axmed cabdullaah xaqiiqan kuu sheegay haddaa rabtay full detail kuwii ilmaha kufsanaya masaajidada kuwasaay laakiin aniga warkooda ma raba iyo cunug lasoo kufsadoo wareersan oo layidhi inaa ana kuwaso ajir baan ku helayaa jannada baad ku galaysaa hadda ani aan kuwaso adi aakhiri markaa tagtid 74 naagood oo xuuralcayna baad wasi doontaa nacalatullah caleyk taas jaalmalastin jaalmalastin waay waraa nasoo qaba hana dhihi hana qaban waayeno afyare lasi waxaa sheegtay afyare majaansalsiina cawado because waxa ay sameynayaan is a nightmare waxa soo dhacay waa reality waxa aan ka hadlayo waa wax reality ah. Okay, Ahmed Abdullah, you on the call. طبعا أحمد السلام عليكم ولا شغال عاد ماكو سلامة وعليكم السلام كسع أحمد وسيطة إن أد بانكو سلامة ولا شيء أد بنو أد بنو نكسنا هاي أدينا كو سلامة يا هاي إن وهرين عو هبين كل يعني جاية ده أدت كيلا فكر كعبة تحسبها نوت على شيخ هيجي الشيخ ودات كينو وينا عبد الولي نحرستي كنا الله كورابيو آمين كوي كدن بي إن أرجحسة سوماليا يكوحد وهابية دا يو كو سعودي كامر قاتا وحن كل داقن كحون قوم اللوت كا نعلى طول الله عليك بين النهاي thank you إلهي شيخ أوليدي أوليدي بركيسنيت سقي حرتيسي دنيرتي يو دمركي هوانكي إلهي دي مارتي چندي سياقيو واهلو چنو أرجع حسا ويررتي فعنك حق درن بدي شيء وحق الله لو حلق ويرر ملح إن وحق الله ويرر هب قبيل هب سياسة ذات هب مقرن سا إن نقرن كرن مركا إنا لله وإنا له راجعون أدنا وكو سلامة يا كو يهل كان كاعاين وحلي واو خنيسين إن كسو تشيدا إن وهابي يقولون واو فتدي يا حنونيس أحمدو dhaawici markaa far iyo meel bugta is ogay soomaali tiraa moogtahay inaad hadal horto axmed waa liyaali aniga moogtahay aniga waa liyaali bas moogtahay horto si fiican okay marka ku soco marka waa isnaqaanaa marka waxaan kuu sheegaa xanuunkii soo xusuusanaa hooyadiisna uma sheegi karo aabbihiisna uma sheegi karo ilaa habaara inta loola taagan yahay sheekhina masaajid kula taagan yahay uma umuk aabbihii dhegayso hooyadii dhegayso dabadaha ka hadlin waayo cid ku aaminaysa male haddaa u sheegtay ku aamini waayena naaraa galay waa iqari marka isagii marka waa caburin yahay anigu marka faqfaqfaqi u leeyahay maanaha fatada ka hoose marka ma sacuudiga aad doonto iyo carab carab baa waxaan dhaqankaala ma garata nacam waslognay awlotaba soomaali diin ma aaminsana laakiin waxay aaminsayeen dhaqan carbeed dhaqan carbeedna waxayna anfacaya ma haddii dhaqan aan aaminino anagu dhaqan baan lahaan jirnay haddii shaacir iyo wax bugaag lagu qorayo laleeywa xadiis iyo beenbeen aanu aaminino dee anagu waa abwaanaan leen bal soomaaliinta abwaana leenaaqori dhaqan haddii laga hadlayo af soomaaliga iyo hidaha soomaalida abwaaninta ugu badan baan leenahay fanaaninta ugu caansan bay lahay maxaa maxaan carab xun oo
رج آن لك دمر كودي رجود بلا وذا قوم اللوضة محار خنيسين تعربين ما نقرأ قال إيه هتوح السودان نمبر وان عود كلا جاسوسي ما شاء الله ما فهمت ما ضوالنت مثلا وهي واحد عربي أفريقيا كوهيست يمرد صومالي كوهيست وحضبي ويا كوهيست ذا دي هرد ها ما عرفت مركزي كل هذا مركز هاد يرتان شاعر با وحوير هو يدا شاعر كقوسنا على طول عليك شيخ أمه أنا هاد كلابه نعل أمك شيخ أم شيخ شبل يا شيخ أم اللي يو الشباب لابا يا نعضل خميسة باكو طالب أرجع سودان أنا لابد هو دي ناس قبانا أمي سنة أولي بالشيخ ولا شبل بقوم ونعرف لوني تيه شيخ شبل إن أنا نبو يجي بو تشبين سمعت روا شيخ واحير عردنا مقر شيخ أنا ما وصل كرم عبد النار كلام مقر والله أنا على طف عليك والله عليك طف عليك طف نعضل الله كردي صخ وصق أحمد وهذا كل سلام شيخ هذا عاو كرم وان ما سوق هذي فيديو دي ساعد الله بي توم فيديو هذا وترشني إن شاء الله إلا بري وانا الله وحلق يسود بين دون محكمة وأكود عينا أنا أذير رئيسات قوده كل ديدوك حقي إنه وأنا كون صدري لكن إنجليزي كتب شبه لكن أنا حاجة إني إسكندرين فينكا لغات كلام لنا هاي إن شاء الله تعالى شيخنا الشيخ وين بوها يرونيان إنجليزي يونا أنا كتب كوية ترجمة قانا عربي مرايكا أنا كوية قانا عربي أقول شيخ ما عبد الولي والله وضيق قاني إن أدون كوردن بيلالين شري لكن من ما أنت وقت كيسار دماغي إن عدة دشنا ولوجي هاي شيخ شبل يو شيخ أمل يو خنيسينتا يو وهابية دا يو دمان كوا مارت سراوشا قاقاب سادة أرقح سادة إن شاء الله بإذن الله كريم ممر ما دو أحمد أحمد هو سبق إيمانينا أضي يوم هاتسون وسبق إيمانينا وإن محاهي تول أرنتان عن لوير وقبسنو ما يبقى بخصب أرنتا شيخ عبد الولي كما هارينو سداكا كما هارينو بلان وحوايا إن ضد بدن حتى يوروب جوغا وما تكو ما تبدن قريي او شيخ عاي او ميتي ذا كدبا تغي او هاب قبيلو عاي مكا واحنا استا انتا سو قرال بانكو بيستي اسكرون شوت كا قادو ميت كاستو او حاك جيرا او اسو تهريبه ودامادا يوروب او قال اسكو ليبا هادانا دين تا اسلام كو حكش هادانا كشيغي يا وحن كورو ودامادا قالا دا او دين تا كريستان كو حكشيغي يا او ودامادا رقلبيت كو حكشيغي يا هادانا وحن كو ليبا يا خانيس بانا وفتادا لايقا وصايو قال بانا نعضل با والد كو تال برتي جوغان بين كو دعوين انا مقرت الله عليك بربي we have to go in ميلاها لطاو كل انا قرانا كودي we have to be like gathering وانا سمينو اوكي okay? ما عرين تعالو كل هاد ما يو شيخ عبدولي نال وحن كوري هدان لو عارين بيل قدو هيد وي ارك دونان جواب تو وها بون وهابية فتشبل يو هدين نغطو ارق جحيس امال يو انت كامر قادتي شيخ علي ديري يو نمان انت عرين تاكدن بيسا بإذن الله كريم شيخ وارنا شيخ أهل بولي هاي حرب بولي هاي حرت الشيخ حدقة هاي كنوا شاي يوروبيا أمريكا شان تقارضوا دونك هاي شوك تعالى عقبانو هاي سنة إلهي إذن كي وقولي سننا وحوي كوا فيسبوك وحكو قرقرينا على دروانو هذا لانو وانا لا يقانا عانا بانو هاي فيسبوك لاي ففبانك سوق الله لكن كومنتي كومنتي وحبا مطر بالقالي وحدلا وحشيغا إلهي إنك وانو ذي فطض يا رب الله شيء انتو كهدلا عفك ما سفطض حقوك هدلا لقان عربيت بهايستان لقان خانيسين تي هايستان لقان واحن كورا نينكو إلن كي سير ويل كورا لي فطض كو ساي هايستان عرب نعضل باكو تالا دين ماها وحوي قف إلهي سعيدو لحينا سمالها قف والبي إلهي سسولو حجر ويغانا وحوي إلهي داني ويل عربيدو خانيسي قمد دي تبتميو وعربو خميس حنو عاد حنو على البوالد كين كتار أنا ولاهي كتوس بان ده ده ولا حجرة يا مقرت توس لكن يقول نوع عربي ده بخيلة وين جميزة أو ضد كترحيرة أو ضد كجميزة أو ده ده ضد كدب ده كفولة أو ده قاملوضة يعني كده ما رتي كنا يا مايو كنا ده يعني كده إلهي وين باي هاي وقع وهو يعني إلهي ضد كيس هو النبي تقول لنا يا ما قرحنا يو مدي ليو وان عاونا يا صدقات بان بحنا يا وان نحريس بان سمينا يا ماذا حانو صلاح يا سوى ده ماذا نشوف كل سالة إلى رقمه مركا عرب دمان تود وحوي وارجع حسه وقولن سومالي وحكي كده قلنا ده وعرب واللي بس سعودي يو أنت كو هرريسن سومالي ده وحلي رقم فينا ونقطة لأن كعربين كجورة إلى هنا إذا هو مرن توس إلى هاجو وحنا حوين إلى هاي قصتاجة تجمع ما إلى هاي اللغة ضربوا يغنى اللغة ده كل هذا أف عربي يقول إلى هاي ما يغنى
war ma aragto horta waxay ku leeyihiin carabigayga ilaahaale waxaan la yaabanayo carabiga ilaahaale war aad ingiriiska yaale factory naarta ku yaala maa laga soo sameeyey marka soomaaliga oo ingiriis xaggee laga soo sameeyey war luqadahan ilaaha iska leh idaaadwardaan xilidna bay tahay saacadadima ku jira waan jiifaa barnaamijkan qayb qaadana markaa wejigayga waxba kuma felisidee habruxunka fadhidaa tahayo gabar yaroo waxaan qabaaday shir toban jiro adiga kaa yare habruxun halkaa fadhido dee facebook ku siigeysanaysa wejigayga ma tusaya anigu daadar oday baan hayo dee xaaskiisaaskayga waa dhinac jiifaa waraale igu salaam dumaashada cunuga eedada oo ahna imacaysi kowdhe khayr badanoo ku taafay ay asalaamu calaykum habeen wanaagsan gesidu aa dhacdo dhammaan quran oo dhan alaan shukran ay axmed allahu aga qaslisi axmed kaasado ahaa maasha tabaarakallah axmedow waa mahadsan tahay xanuunaa jiro aamin asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu mikrofoonka aaaamedaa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 
الشيخ وحل جناي رحمه الله جيو الشيخ الشيخ عبد الله الشيخ المعالي الهي جل تفردوسا له جيو انت كودا دمتي الهي قبل ودها واسعيو وحي قال لها وحي دهاي محل عبد الله وقالوا نعت الله عليه شيخ عمر نبي جينا صلى الله عليه وسلم واتوي انجيل مدحيس لي هي علو عدل ماركينو دين له ما انت واي هوسيا شي عبد الله شي علم علي شي علم علي را دلي كتاب كساس ودريلنا متو غاخنا وجي كغغبتي وصانه واتي ما انت يبي جيري واحد شتانيك مسكين كهاي اياري ما حشتا وكل الجو لي جيري شيخ عبد القادر شكي ما حشتا نفط اوكاني بالها كل جيري ها الله يا بابت الرضاس بالفير واقنيسيو وقي واي هذا من دو ناقتي حميد هذا من إذا لا داعي عبد حاشي لا داعي بالها نغني فيس بلا عبد ديدي تيا وحصو قول اسموتا مليون ليقو تينا اقر روحي قصوت هذا من تقال الناس وين قصوت تري مليون ليقو هوري بلا عبد ايه ما عندي شي عبد ولا شي علم علي يا عينيس يلا ملح يلا والا يلا واحد هاي دين تكبح ذا وتر قال بانا هاي عبد ولا شيء علم علي نايا دين قال لقى ما هاي نايا يوتيوب كون يا عيا نا هاي هوري يا حنو بلا عبد انت فضلي هوري قد ولا شو اه والله حد يحكي قصة قرية شبابنا ومسورين لباحة قصة مر تينا وقنوات تي اي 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 ان اي اي جو جي او ها اي اي ذا ويكاس مليون ويكاس اه ما كان اه محي... سو عيني سبلا محيصو انا ما يسو عيني عيني ما ما انفرطوني كوين تاي ورطان ساعدنا الفقسي وكجفتو مليون كان يسو ماشي مطالو اياني ما ماس ما انت يوتيوب صوتك شوي وقيدوها ترابتيني واي مصي ما عم دكسي يوصي ابي بعد دواضي يوصي خويني ابي المي وابي وصي ayada ciyaar soo qaday kuma gaari karto isla saddex xoro yahuud ah sharmuutada oo bulacad ah waxa ku soo qadtay ma qaysnaaya geedi xunaanaysa way maayo habar iyo xunka ayaa xasan qasin waa arag naasa naasa wal samaystaa naasa wal samaystaa ma xusni sawi sima stop aqri faya xunta bulacad mariyon diqo naya ayaa xasan qasin ayaa hoy المهاجر كيرتا بري للاذا بلعد هو يدا أدل كرتا فرتو ما فرتونا أدل كرتا بري للاذا إيه بلعد إيه أتري أبي ما جواني دي قوسي ويلك يا دوا قوسي ما عندك سيء وسي لو مري وسي أبتي يا ودي لا ذرك لا وسي نا يجتم لو مصوع عم بحب بلعد إيه أنت لي قد إيه سنجد أنت نايا اسكك علي بي كونتينيا بالا كاريفا نايا عر المقاسن المحسن قاسن سوق المايا لا يبلع عد مليون ديقو ديلو ما يمرك الناس وين كوسا قريس أرغ إلا ضح أنت هري قال لك وصل شر موتدا مليون ديقو ديلو ناقة ناقة وين وشر شالي ناس يكتبوا أرك تيجلب أرك آه أو نمرك حيرتو دمني هري فطر يصير كي أفكسي لوجو ساي سيد بلعنا قط هذا مرك هذا السفين قرط الدقواي هبر خنا
todobaatan jir oo cimrigaas faqsi ku hadlayso oo ay caynayso sheekh sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar wadaadkaas miskiinkaas ma cayn karto wallahi malyuun sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar wallahi way caynaysay naam xirta sheekh sharaf ee leeyahay cabdixakiin sharaf uu leeyahay cabdixakiin sheekh soomaali waa ka fiican yahay habaree bulaacadde malyuun dhilo malyuun dhiiqo sinjidhaanta naayaa ha cayn naayaa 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 ma cayn karti naayaa ayaan xasan qaasi naayaa waa laan dheer doofari xuno langaab ma jarteeno bicidaa xuno cagaana dagti naayaa madaxa kaa garaacata ilaayahay dabadii horey lagaa waso wallaahi bilaa talaa ciir kale dabadii kusoo qoraysa maad arkinayaa naafiir naayaa waya qoraysa sharmuutada eh malyuun dhilo dhiiqayahay dabadii guska iyo afka dhuqda sharmuuto sharmuutadii ku dhashay wasooyada dhiladii ku dhashay naayaa macayn karti naayaa hooy nasabda naayaa britland dheere ka dhalatay kow sheekh umar tuug waay sheekh shabani tuug waay waan haabin diin ma yaqaanin cabdiweli sheekh cilmi caliyar janna in raxma allah geeyo wallaahi bilaa diin waa ka badayaa maxaa nimanka dilo al-shabaabkana soomaa ninaa maanta soo hadlay kowde masajarkaagaan kuugu soo riday dowladdaa loo dhiibayaa wiilkaan haddaa soo gelisana soo dhaway axmed waa nin wadaade ma fahamtay ya faray la noqo marka waxaan ku sheegayaa xaqiinana waa helaysiin ma fahamtay habarta xuna bulacadday kusoo galinyaa shabeel libaax baa u saaran diina u qoran hoo iska jir naa iska jir amarsa islaamka dhanaa ka cararay dhilada oo dofarto dabadii siirkasa loogu saayay bulacadda ah nacala dhiladii ku dhashay was naanu aabehe maa dhihi kara aabehe wasma ka dhihi karaabtiga hadduu kuusugasheegi ee run tahay fiir laakiin maxasiya hadda taalo cayadajecel inta maanta cabdiweli usoo wada tacsiyeyso gabadha degan siyaal washington aasiima ugu qoran ilaahay kheyr badan ha siiyo xaqii ka hadashay walaa bila waa qooye maxamed carab waa hadlay cabdiweli asoo salaad subax tukaday hooyadiisaa dhimatay sabdi hooyadiisaa la aasay isniintii shaleh saacadaan miya maaqa laba sax marka laba sax ay ahayd wallahi salaad subaxu u tukaday oo tusbaxiisa wallahi akhrisana haas u haystay ayaa waraa qoorta ka jareen riyaada hoy nin qorbosho ogaaga waa haystaa inaadeer inaadeerkaagaana dadile midio yaacaya shicale dheere anaa gowracay uu dhahay saddex ninaa lahaayaa haddaa ana dad xun nahay ama sharaf laheen miyaa isbitaal geyn laheen ninka wax dilay isbitaal uu yaala labadii kalebaa lahaayaa waa la wareysanoya cid dhab ma fahamtay cabdiweli sheekh cilmi cali yare sinji uu kasoo jeeda sinji culumuu kasoo jeeda hooyo culumaa dhashay aabiis caanu ahaay ma fahamtay waxaan xuno odaga xunoo sheekh umar la dhahayo nahaabka oo tuugga ah iyo sheekh shibiligan diin ma yaqaanin na waa faqsiyaal waa qoomaluud anaa la taagan bal hay soo habaaraan habeerkood ma ay garaay dacaladana cabdirasha wala adday xaq yaqaanin xaqiina xaqa reer xasan qaasin ayay ka hadli lahaayeen sheekhaas miskiinka sheekh umar sideetan kun uu qaatay waa ii sheegta haa shiri sheekh ma arkino sheekh cabdiqaadir shike reshengani ahay uu yiri waa te rifeen waa ninka dhaha waa dhirwaay hala cuno waa sheekh umar waay ore odaga cuno daamanka ku cidhoo diinta hadda soo barto tuugsado war hadduu ilaahay ka baqaayo fiirsiyaal ayaane hadduu qofka ilaahay ka baqayo sheekh yahay qarxi afar iyo tobankii lacagtuu nairobi ka qaaday waa laba boqol iyo konton kun aheede muxuu dowladda u siiyey muxuu shacabka maskiyaasha agoomaha u siiyey waa su-aal ii sheeg lacagta haaf u qaatay haafan uu soo cishtay maamadii waa ogeed wasiiradda aheyd maama maryan qaasin uu caayay uu aflagaada aayad dhan qur-aan ee akhrisa waa aragtay ceebtiisa waana tuug waaye balha karifeena dhilooyinkan bulaacadaha wax soo qoraayane bij oo as aan idhahna milyuun dhiiqo dhilo shuubayay shubada naamadaba ayaan qaasinaya ayaan xasan qaasinaya ma cayn kartid habaryo cunta bulacadde horey dabadii gadaa lagaa waso car maanta ayaan xasan qaasin acaynaysa daan ku arka milyuune dhilo milyuun dhilo milyuun dhilo lefti arayd ayaan baalaha kaagrifaa maadiri mataqaanaa waxaa ahay tir maxaa la naarti la dhahay maxaa la isheeg caraweelo caraweelo ahay caraweel dadba ee la dagaalami jirto dhilo ma ahene
تربو لعدا معاورة بس كدي قرطال أنا عرفت لا هي أنا حلا إيش إيش عرويلو أنا عرويلو هاي نا نا أهيليا مدحوينا وح هاي ما حلا لا إيش مدحوينا وح هاي صام دمرلاد ما أنا روح ديسي أنا وح هاي ناقص ساق أدل ما أنا روح صار جعتني مقدي أنقري مقدي قال كصاب بعفتينا إما هذي دارو لكصاب أبتنا يا سمال نادر قب سمال نادر فيفا موسى بي عبد فيفا جيرو جوغا قبنيمو دول الشرف لا يستين بارها كريفة ديقي هدي نيسو قرانيو بارها كريفة برتحونو لجاستة بي كنتينيا لو عالمي أصبنا حيثو قرتي ماما ما كحي شوتي نايا هو شرمطي مهدي أحمد جمعالو دوفار دوفار دالي هو يضاي دلو دي كل شواص يا مركي أيان قاسي نيسو قرأي سناي سوين مليون ديقو دلو منسوتا كل الدقان هاي أريزونا لغو عيري واتقانا للاي هاي فاقسي قال أول هاي اسم ساجد هذا بانت كشفت يهود دوفار هاي شرموطة ذا وانا يعني موحا مسلين كرتا عبتي واسم مريه كرتا عيد بلا ميدي سوي ستافت مريه كرتا احشي عبيه قبل علمه يغوص دواد يغوص نا على سنجيه دا ابا عقار دكتنا يا قال كايا قتل عقار انو لانقام بعيديها نحنو احارك عن رفت كتو في الجراتا نايا نايا انا ابارا ناقه ويا هاي نايا كو بشاري ساوري دي قده بارها الرفاية بأبني أمركاسنا والله نقابك مجرتينك كلايس ومحمد سليمان كان هنا عاي وابر وابر ضد في عاي وابر نقانا لكن بيتين نقاب إلهي ها دي وانا ومشكو ضحفت وابنا ناس تولي كتير ناس تولي كتير ويضاي دي لدي حدس وسته طنا مهدي قال مال ده توفار كحول يا هاي بلي دي قاكو ميا دابا تقول لي في الجرا وما هنا يا قوملوت كي ولا توا الدولي الى هون حريستو الميسن على هون حريستو فاش علم علي انا ماشي وحي كل انت على هون حريستو ما انت فيري ميلان كو شيغا ادو انو حبا هنا كو شيغا يا با يعني ساكل سدح ساعناغا وحي سوقرت عبدولي شي علم علي انا ترب اد با او فرحي دي مشدي ساتري افر ساعه بعد ما حمر كيري قرح الاركيد با كل انت برار وقبض فيري الله محمدين وساكينة أركي نبي معايني نبي نوح بك ما الشيقين ميديو يا عايا بنت اللي سكسوا دجنا ورا إلهي هلا ربقه والله بالله طالله دولة دو ملك استالغ الشيقة عبد الرشي علم على يردتك الدلوالي قانا هس عيبانينا الشباب كل صدر ما يشلا صدر والي قد بحي كسو قال ابا دين عبد الله انت كسو قال رجع الموقت هذا قيب المد كسو قال ولا ديسك الدفاعي لها لكن نبا كان رد ولا ورا السرايا فهمت جني رحم الهك ادرك شي علم علي اوغي وجند الهوغي لو ويلي شي سودا دوا علوم غير كس علوم واي شي علم علي روحو دلن ودا دوا قبلي اي ويل الب إله جند اوغي إله قبري قد واسعي إله هويدي سنه سبدي الاسي جنادة جي ما أركينه إلهي هأودن بدافه ويحدي لنا ما أنتي يوم القيامة إلهي بابك روح حساب تما لكنك الكهوة وين مش ودك أنت وباقي ربوش بسويدن ما بقى من لندن وده هاي قال قال ده لو ده هاي فرحي كبري ورالك ده وصاح الله كم حد قال ما دهين لكن كان هو على وعي ما عنده حسد عصون عينا يا أركي سيد أضيق حماه الداهر سعدال ما أركينه وروح وحوال رامي لا كجرو وروح عن قميوي كان سوق أبو وحي سوقرتي سهلوجة محمود إيسوق والفيفا إرسمالي قبلا إيسوق ألافيو بكتر كيد أصارا فيس كيد أقول سهلوجة أحمد محمد فيفا أبا نوسوق قبلا سوالا واتشعلا فيفا إرسمالي تانكي يسهر ألافيو أبا سوق هذا إيسوق هاي إن شاء الله أبنا آمين وما حسنتها فصبر إيه مع الله ها صقب كل يوم نقوض الإنسان بس صقبه سهروج أحمد تقدر صقبه هاي هاي الله في قولة بدنا صنع في فقير سمالي في فقير سمالي سمالي لأن الله فيه سمالنا أقوم على قلقلي إله أقوم هذا يقلقلي إنه كسر صار عدن فوين سياد برهنعه إلهو عدن بلاي حقا سومالنا اللف مير
في فصوماليلاند وسارلوت إنسو قوة باقتيان عايتا ماينا بالان كريفينا بي كنتيني لو عاينا مرين ليقا بالان وحاكا قادة مرين ليقا بالها كريفا بالان كحاكا قادة وبلاهي توفيق السلام عليكم شكرا آمين عطيبا هاي با ثلاثة توما تانيي ميتو با تانكي ابا سومات تهرو قابو معانتو سو قبسو Oh my god, what is that? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aman fi ana ka horays aamino. Wala wa diyaran kuna. Kaarba asa no firashna ku dhay soo do. Maadsanid walaal macaan. Maadsanid walaalo. Walaal bartankan kaga soo dhacay. Waxa laga hadlayaan filaya in شيخي اللي دلي حلاي طولة ها مسكين كيل أولياء ده هاي اللي دلي بداين حلال سناك ورابي ورابي ما ويدا الوضع كود انتهي هنا المير يرى على دنتي هوين على دنتي وحاس انت حمضة سيتي وهدنا التورة اللي وحيد مكان عرور ولا لايبا مسكين كارت الرؤساء وحا عنا قربنا qaraabada arurtiisa kulli waa isku jireen gurigiisa hadii loogu imaado kulli waa ilmihiisa iyo xartiisa halo walaal si fiican kuma maayo ha waa xartiisa ilmuhu dhalaba ku dhintay miya imsa kaga dhintay arurtiisa ma ogaan information kaas ma hay aamina noo sheegi doonto insha Allah laakiin qaraabadiisa heladiisa waa aamin aamin ilaahay naxariisana walaal ka waraabi aad baan uga xumahay ninka miskiinka sheekhe inta gurigiisa loogu tagay la dilay waa kul jeenay isagu waayo gacan ka gardaran baad dishay inta walaal ku faraxsan ee ku wada ee islaam ku jeegisana ilaahay waxaan u baahan aamin la tooka xogaka ha network ka liito hata ku maqlaasi fiican ku socdaa ha ku socdaa وكوكو اي زهرة وكوكو اي اوكي اولياء الهي هلا داي اي بوهي ماذا هو اي من قبناي اوكي زهرة عاوي آمين آمين تا قلدنا آمين إلهي أون حريست أباي مسكين إسك أوليوه هذا عده قدك كاعل الزهر عده باي هذا كو مهد علنايا إن شاء الله بإذن الله كريم شيخ خاص ننكي سوء عاية لايف كانو كجرو وابلو قريسين هاي دوموري بيكوز مسوء عاين كرتد ميتد لما عايو kayaan soo qabana markaa hadda before I go to bed Balqis do you want to talk subax ala sidii maala usada soo ina ka baxa waa Balqis qabow ana adeere kullu waadin wa salaamay khair badan adeen dhaafay qof kirba inuu hadlo
حسو قبصه سو عيسو فرق القيس ينا answering why القيس مقبن يسد could be more than you about you how Oh, Bilqis, you declined. What to do? Oh, and Bilqis, just say yes. Just say yes, like. Okay. Oh, thank God. Okay, first of all, I look terrible. I need you to call me. Mambalul is online right now. I know that. I don't know what to do or say. Online on Facebook? No, on YouTube. On YouTube. No, she's basically calling you, dog. She's personally attacking you. And I don't know what happened. Right now. And then she said, what is wrong with her? She's lost her mind. Why is she talking like this about her mom? You understand? So basically, she's too personal. Wherever she comes from, you know, anger or wherever, I support her. Anyway, it's a bitch behavior. My Malu, I think it's showing Madin. Yeah, why does she think mom support her? Mu'ubahni. Wallam Tai at second place, jealous. She's yeah, of course she is, but like the thing is, Adi Mabadihin is support. Why does she think that she has to name Gobble Gobble Kugu? Who the fuck is she to you? Marmarsiya balaadaha kulahan oo hooyo ahana ugu danaanana ma hooyo dhana u hadashay ina mise marwooyin who the fuck is she oh my god she's really making me angry abay wali ga samay hadda kadibna wallahi mu jawaab hadda kadibna oo samay no don't Bye. Okay, I don't know which way it's facing, and I don't know where the camera is, because the whole phone is... Mayoon is kind of a lack of jealous. Masera, hi. Okay. She cannot be me either. That's understandable, but damn. Well, Masera, that's clear. Okay, I got you. Right now, basically, I think we're subject together. She's alive. She couldn't even wait any longer. Even though I'm not going to allow her to say, we're not fancy, see? She still had more to say. Now she's on YouTube. Okay, thank you. Bye, sweetie. Okay, Maluna, I had loose out the high. So just to do that, to clarify, what how run to it? Maluna face. As I finna igutiri, walale, on ku support karena ya, and so kaban ku iri, maga asan wata, or liba haku sawirani hai, or maga agalad uku korani hai, so kaba igutiri, markadi arakto, maya ku dah muk so kabanai. وأنا ديدي لايفا أنا جو كجرو إن أنا سوق بت مليون أيضا وحيت ركيع السوق الكيع إن كان سوق قبنا وقور عيسنا نو أنا كويري كهذا أنا إجا وريسن ميسد ك
ku aan leeyahayna markaa soo qabanayo lifekayga inta aan soo galo dhan dib ugu noqdo milyuun anoo la hadlaya haddaad aragteen anaa been leeya waxaa idiin sheegana waa been marka waa isoo wacda haddana waxay tiri oo makeupka iska daa rag badanaa ku jeclaanayo naaheede tatatatata makeup ma u marsadaan ku iri walaale this is how I look ilaaha isii saana u ekahay iga dhaaf obsessionka igu qaaday walaalay too much controlna tahay waa idaawataa lifekayga markaa daawataa haddana waxay ii sheegtay saddex jeeroo kale haddana inay isii fiirsato oo hadalkayga meelay ka saxday garan weyso kulli hadalkayga dhan waa perfect laakiin ingiriis baan ku daraa ingiriiskiisan fahmin wax saas camal igu tiri waxaan ku iri walaalay waxma kuu sheega adigu afkaagaad leedahay ani afkaygaan leeyahay aniga tayadaa meesha u imaaday markii ugu dambeysay waa oo aan kusoo qoraayay facebookgeyga nimba tiisa ku tuuran milyuuni adan kugu dhaga hadlayay this time-na walaalay haddaa rabtid inaa sida madax iyo calool iyo bereebereyadaadii iyo inaad igu soo darsato haddaa rabto ani makula caayta maayo walaal okay because caayada la sheegaba adaa ka samaysan habee imaan dumara oo caayad aan daafacaa dhahdaa afka haddaa kala qaadane wiil yaroo dhallinyaro wuxuu ku nool america oo disable ah oo wiljeer ku socdo iyo naagahaad ku dhegan tahay marka waad waalan tahay maseerka jooji naciimo maxaa naciimo joker oo faracaaga gabadhaa dhashay gabadhay sii dhashay ay dhali karto ayaan hore ka laalaatay ceeb ma isku xishoonaysid ani makula caayta maayo milyuun laakiin waxaa rabtaa inaan ku sheeg sheego because waxaa qabtaa cudurkan la dhaho mrs me okay abuseraa tahay saa dadku abuse garaynaysa markii lagaa kala cararay keliga ayaa noqotay waxaa rabtay inaad boorsada igu ridatid laakiin adiga dhanaan ku akhriyay buugaaga inta akhriya xagga soo saaray kaaga akhris danba uguma noqonaayo waay kii hooyadayaan akhrinayaa hooyadayna ana i dhashay adi igama xigtid igama jeclid okay waxna iskuma tihiin baceediyahanka hadda la sheegaya in aan aabaha magaciisa u malaynahayba qabiil miya wallaahi yaabaa jiro waxa ay baceediyahankii waxay titirin jirta dhan ani ilmo adeeradeed iyo ilmaha aabaheed dhalay iyo magacyadooda u malaynahay qabiilmaa laga wadayba wallaahi iskoolkaa kasoo baxday mugu ani marabimana u socday marka toobad allah kuu toosiyo gowdhe khayr badanaana kuu dhaafay intaas aan kaa dhahayaa haddaa ilaahay shilimaad kugu sahlaaya ayaan aa wax ka shee sheegtid da ilaahay ha kuu barakee walaalay kolley ku qaboobi mayst milyuunaa lagu dhaha waa ku aqaanaay intaas deyn lay raadine deyn lay raadine dadka xitaa oo luuq inta kuusoo galo waa ku sabood garaynaa ku dhaho deyn aad wadaaad wada weydiisataa yaa idii caayaa qof noola caynaa mala adilaan ku sabood garaynaynaa gabdhaha markay ku dhahaan hataa wax iisoo raadiya ceeb milyuun ceeb isku xisho dadka ayuu taha ka gelin walaalay iska xisho dadka ka xisho okay facebook adiga ma lihid dadkaa yaryaraa soo galaayo dadkaa qurux badanaa soo galaayo dadkaa mutucallimsanaa soo galaayo intaa hadda walaalahaygaa soo wacday ha ku ridin argagix ha ku ridin okay habar waalanaa tahay ayaga argagixin walaalay gabdhaha sariiro walaalahay ah taleefonkana beriyay kaa bedelanayaan nacaratullah caleyk waa naag waala okay guys midnayda ii tahay kheyr badanaa idiin dhaafay I said what I had to say hadeertaan inta dhiman anaa soo sheegaayo okay haddii laakiin xal la helo xal ma diidaayo nabadgelyo waan qaadanaa laakiin xalka haddii nabadgelyo hadda la waayo wasaqdii hore waa soo faqayaa midda hadda taaganna waa sheegayaa okay edaba waa sheegaa odaga suudaanka waa sheegayaa maa milyuun contractii rabta inay hooyaday la xirato because odagii suudaankaa sheegay so hooyaday numberkeeday rabta inay soo raasato odaga suudaankaa u faaliyo nacalatullah caleyk iimaankay la-adah iimaankaaga was war waxa iimaan daranaa diin maba lahee maxay isu dadaboolaan acuudu bika kalimaatillah
raheed waqti dambe ii tahay kowdhaha. خير بدنا عيدين دافي. تشاو تشاو.